ciidamada ilaalada kacaanka iraan ayaa boqolaal sawaariikhda ridada dheer ah u weerartay magaalooyinka yahuudda haysato weerarkan oo lagu tilmaamay kii ugu weynaa ee iraan ku qaado israiil ayaa loo adeegsaday inka badan labo boqol iyo konton gantaal war ay soo saareen ilaalada kacaanka iiraan ayaa lagu sheegay in weerarkan uu ahaa mid lagu aargudayo falkii yuhuudda ku dishay hogaamiyihii xisbullah xasan nasrallah iyo madaxii siyaasada ee ururka xamaas ismaaciil haniya waxayna ku hanjabtay iraan jawaab kasta oo ka timaadaa israa'il in ay ku falcelin doonto weerar culus oo kale israail ayaa ku dhawaaqday in ay aargudanayso sidoo kalena ay xirtay dhammaan garoomadeeda caalamiga ee ku yeela gudaha dalkeeda iyadoo dulimaadyadii tegayay gudaha israa'iil loo wareejiyay garoomo kale oo caalami ah sidoo kale dowlada iraan ayaa iyina ku dhawaaqday in dhammaan garoomadeeda caalamiga ah ee gudaha dalkeeda ay xirtay waxaana garoomada la xira ka mid ah garoonka caalamiga khomeyni ee magaalada teheraan madaxda xukuumada yahuudda ayaa gabaad ka dhigtay dhulka hoostiis intii uu socday weerarka gantaalada balaastigada loo adeegsaday ee iiraan ay ku qaaday gudaha israael iyadoo mas-uuliyiin uu ku jiro ra-iisul wasaaraha israa-el benjamin netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ay gabaad ka dhigteen dhulka hoostiisa si ay uga gabbadaan waxyeelo kasoo gaarta gantaalada balaastigada iiraan ay ku weerartay gudaha israael gantaaladii caawa ayaa iraan ku weerartay gudaha israail ayaa ku dhacay meelo kala duwan falastiiniyiinta kusugan daanta galbeed ee la haysto ayaa ku dabaal degay gantaalada iraan oo ku dhacay xarumaha israail ee daanta galbeed muuqaal lasoo bandhigay mid ka mid a gantaalada iraan ayaa ku dhacay bartamaha israaiil deegaan ahaan aan ka fogeyn magaalada talaabiib weerarka iraan caawa ku qaaday israaiil waxaa loo diiwaangeliyey weerarkii ugu weynaa ee loo adeegsaday gantaalada balastigada ee taariikhda lagu qaado israil sidoo kale gantaalada balastigada iran ayaa ku dhacay magaalada telsheva ee saxaraha nevig halkaas oou ku yaalo saldhiga <muchas> laga maamulo <muchas> duulaanka israil ee khaza isra-iil ayaa caawa sidoo kale soo saartay amar ka mamnuucaya dadka ku sugan gudaha dalkeeda in ay sawiro iyo muuqaalo ka qaadan goobaha ay waxyeelada gaarsiiyeen gantaalada iiraan taas oo ah tallaabo israa-iil ay ku xadidayso khasaaraha weerarkii ugu weynaa ee iraan caawa ay ku qaada gudaha israaeil amarkan ayaa waxaa baahiyey afhayeenka ciidanka israa'eil ugu dambayntiina weerarkan iraan ay u adeegsatay gantaaladeeda balaastigada islamarkaana ku dhacay gudaha israael ayaa kusoo aadaya xilli weerar toogasho ah ka dhacay gudaha magaalada tal aaviif iyadoo la sheegay in ugu yaraan sideed qofood ay ku geeriyoodeen tiro kalena ay ku dhaawacmeen halka israail ay sheegtay in la toogtay mid ka mid ah laba nin oo weerarka fulisay